gabdho badan ay soo waxay ugu soo galaan taageeradaadan ahay kankan ka bacdina aan sbarano ka bacdina shaxaad asha iga bixi kan yeel marka gabdhaha wadaadada keliya la socdaa gabdhaha shaxaadka badan waa ka dhuuntaa wallaahi aniga marka hore dhallinyarada i dumarka ay taageersanaa dhallinyaradu waxay ugu taageersanaan shaqo abuur aan sameynayaa tabcasho beereed kaluumaysi waxaasaan u sameynayaa ayaan iri 4 hektaar iyo 1 cagaf cagaf aan dhallinyarada siinaya ay ku shaqaystaan marka dhallinyarada taasay ugu daaay igu taageersanaayeen dumarkan waxay ugu taageersanaayeen 30% qoondadooda ah ayaan siinayaa yiri marka aakhirka waxaa kusoo darsoomay odayaasha waxay leeyihiin bur baan rabnaa anaga inaan dheregnaan rabnaa baahiyaana dishay waxa la isku diraraayo iyo waxa loo cararay waa baahi haddii baahida ee ka baado iyo masaakiintan makaal mukrama markaan draaf garaynayo iyo marka jididka marayo kale iyo masaakiintan tuuqsanayso raashin ay cuni karaan ay gadan karaan oo awoodi karaan inaan usoo saaro ayaan rabay haddata haddii wasiirka beeraha laga dhigo waxaan isku dayayaa 3 million oo hektaar ilaa 4 million oo hektaar haddii la beero waddanka o dhan ay ku filan tahay marka waxaan isku dayayaa inaan ballanqaadyadii aan sameeyey marka musharaxa madaxweynaha ahaa iyo ra-iisul wasaaraha marka ahaa aan ka hadlay inaan iyadana aan samayn doono haddaan wasiir noqdo gabdho badan ay soo waxay ugu soo galaan taageeradaadan ahay kankan ka bacdina aan sbarano ka bacdina shaxaad asha iga bixi kan yeel marka gabdhaha wadaadada keliyaan la socdaa gabdhaha shaxaadka badan waa ka dhuuntaa marka sidee ku dareetaa mar kuwa shaxaadka badan kuwa shaxaadka badan lacag un bay rabaan lacag bay rabaan dadkii odhan lacag bay jecel yihiin lacagag ay wada jeclaadeen ma aqaan waxay ku jira ceebay ka tahay adduunka wax lacag jecel dadkii odhan lacagtay jecel yihiin taageeradaadaan nahay waa ku taageersannahay musharaxaygaa tahay madaxweynahaygaa tahay waxaasi ku leeyihin hadhowna waxay bilaabayaan shaxaad shaxaad oo ana gabdhaha wadaadada keliya aan kala sheekaysta oo wan wanaagsan shaxaadka aqoon oo ilaahay ka baqaayo dabcan shaxaadkooda marka wuxuu ku aadayaa casho iga bixi intaasa u baahanahay casho iga bixi bajaaj iga bixi dhar ii iibi saas waxyaabahaasi kugu soo galayaan marka hore taageerada kugu soo galayaan taageeraha waxaasi ku leeyihiin ka bacdina shaxaaday bilaabayaan kuligood shaxaad anaga wixii shaxaad waa ka aamusaa anoo weligay arkin oo iska kaysoo wacanaya numberkaygay soo helaan meela kasoo heleen ma aqaana aniga gabdhaha waxaan dhihi lahaa shaxaadka joojiya guur xalaal raadiya nin dooqaaga uu yahay ilaahay ka baqayo oo diin haysta oo guursada oo ku biilan kara iska dhaafa shaxaadka owlaad ilaahay inuu idin kala siiyaa laga yaabaa aa reerkaaga iska dhaqo raashinka u kara wixii biilkiisa dowlad bixi karo guursadaan dhihi lahaa